maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bisha 3-aad 2022-ka waxay ku beegan tahay waqtigii dugsiyada waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada ee saynisku ku heshiiyeen in la fuliyo dhammaan habraacyada iyo shuruudaha laga hortagay xanuunka COVID-19. arrinta waxaan waraysi kooban kala yeelanay wasiirka wasaaradda waxbarashada axmed maxamed diiriye torno, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: wasaaraddu weliba waxay ku shaqaysaa shuruucdeeda iyo siyaasadaha qaranka ee mas-uuliyadda wasaarad walba loo xil saaray ama hay-ad weyn oo dowladeed loo xil saaray ka hadlaya lagu maamulo. Marka wasaaradda waxbarashaduna waxay ku shaqaysaa sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraacyada kale ee u degsan oo uu ka mid yahay habraaca COVID-19 qaybta waxbarashada quseysa. Marka wasaaradda waxbarashada oo mataleysa guud ahaan waxbarashadii Soomaaliland oo dhan iyo dugsiyada gaarka ah iyo kuwa guud, aan idhaahda goobaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay, goobaha waxbarashada ee guudba, waxa aanu qabsanay maanta inay noqoto maalintii ugu dambeysay ee si toosa loo wada fulinayo awaamiirta iyo shuruucda waxbarashada. waxaa ka mid a marka waxyaabihii lagu heshiiyey oo ay tahay maanta kadib inaan lagu arag goob waxbarasho, waxaa ka mid a arday waliba markuu waxbaranayo uu fasal ku jiro inuu helo space ama duulalaati madhan oo 1 mitir oo laba jibaaran ugu yaraana. taa macnaheedu waxa weeye hadduu fasalku yahay 6-4 mitir oo laba jibaaran, 5-4 arday ugu badnaan baa geli karaa. 3-4 mitir laba jibaaranna waxaa loo reebay macalinka iyo sabuuradda. waxaa ka mid a oo kale dhammaan inay ardayda iyo shaqaalaha goobaha waxbarashada macalimiinta ku jiraanna ay xidhaan afsaabka. imika markaan hadalka aad su-aasha weydiisay baan iska furee, waan xidhnaa, waa adiga arkaa qof waliba waa inu saa u xidho. wasiirka wasaaradda waxbarashada ee saynisku waxa uu digniin adag u diray dugsiyada fulin waaya dhammaan shuruudihii lagu heshiiyey iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. waxaa markaa looga digayaa oo dee waanu ku heshiinay oo arrintaasi wax laga heshiiya maaha dee sharciga ku qorantay, laakiin waxaan isla qaadanay in maanta wixii ka dambeeya aan la arag goob waxbarasho oo aan ku dhaqmayn awaamirta COVID-19. waxaa ka mid a oo kale in shuruucdii waxbarashada oo dhan la raaco. waxaa ka mid a inaanu isdugsigu aanu iibin karin ka iibin karin si hadduu ka iibiyan aanu si qasaba kaga iibin karin ardayda, aanu kaga iibin karin buugaag, imtixaan, maxaan ku dhahdaa lacag kale oo aan ahayn lacagta fiida. had iyo jaraale dugsiyada gaarka ah dee dadku waayo dugsiyadeennii haddana cabashaa ka jirta. cabashadaas waxna waa xaq loogu leeyahay. waxyaabaha qaarkood dee iyaga xaq u leh, iminka waxyaabaha xaq u aanay xaq u lahayn waxaa ka mid a dee inay buugaagta iskuulka ka iibiyaan, inay cuntada iyagu iskuulka kaga iibiyaan. guideline baa la sameeyey, sidaan isku raacnay habraac baa loo sameeyey nusaacaha. habraacana waa lala wadaagayaa, shalay buu soo baxay, fikirkooda ha ka dhiibtaan. ilaa inta habraacaasi uu soo baxayna waxaa lagu soconayaa amarkii hore ee ahaa in ardaydu ay meesha ay rabaan ay nusaaca u doontaan. waxaa qure ee ka reebana laga reebi karaa dee waa caruurta yarane tusaale ahaan fasalka 4aad iyo wixii ka hooseeya. dhinaca kalena waxaa loo sheegayaa maamulo kasta iyo macalinka loogu soo galo isaga oo dhigaya fasal aan awaamiirtii raacin oo 5-4 wax ka badan u dhigaya, ama caruurta aanay afsaab xidhnayn, ama waxyaabo kale lagu arko, dee macalinkana tallaabaa laga qaadayaa, maamulahana tallaabaa laga qaadayaa. ardaydana waxaa looga digayaa, waxaan maqmaqlayaa hadallo soo baxayo ardayda inay qaar ka faa'iidaysteen oo markii la yidhi nusaacahooda meeshay doonaan bay ku cunayaan, lama diili karaa ardayda la yidhi, waanu baadhaynaa. laakiin ardayga lagu arko inuu qaadan waayeysna awaamiirta iskuulkiisa ee sharciga waafaqsan, deesna sharci daru jabiyey sidaa ha ogaado, waalidkuna dee ha la socdaan caruurtooda. marka iskuulladu waa wada ku weyni, laakiin nin waliba waanu raacaa amarka. sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu waraysigaasi ku sheegay in dhammaan dugsiyada waxbarashada laga rabo inay fuliyaan ama ka hirgeliyaan goobaha waxbarashada meelaha ay maraan dadka baahiyaha gaarka qaba. waxaa kaloo iskuullada u sheegayaa in awaamiirtii oo golaha wasiiradu soo saaray ay ka mid tahay goob kasta oo waxbarasho inay yeelato meel ay mari karaan dadka baahiyaha gaarka qaba. sana dugsiyada kasoo baxda goobaha waxbarashada gaarka iyo kuwa guudba waxaa loo sheegayaa inay waajib tahay in laga helo meel caruurta baahiyaha gaarka qabta ay maraan iyo musqulo caruurta baahiyaha gaar qabta u gaaro isticmaali karaan. asalaamu calaykum.